ما توا مالو وين مدح ويني قرن كان يقلل كيس لها أيين حسكي سي تشوغنا إن إلهي هاو نحرس تيساق يكوي كلاي كدن بيي إنتي لمتاي مال إنتا إيا إنتي كوريسي إيا إنتي كدن بيسيبا إلهي وحلين هاي وقرقار دات ما يسي وحيد حال قلقا وكتي وحكم بدا سياسة داربا لو إبيا دار لغا مرستو وحانو وها أرت مركي هو يدي لقرسنه بيل دهبة يا أيا لقو مهري ما يسي وحيد حال قلقا وكتي وحكم بدا سياسة داربا لو إبيا دار لغا مرستو وحانو وها أرت مركي هو يدي لقرسنه بيل دهبة يا أيا لقو مهري سند قردي مدحوينه إني شرفتيني خبرتيني قاموسكيني إيب هون حارسته محمد حاجي إبراهيم عقال أو أنو مانتا وشوغنو حفلة ديسي أما برورديغ ديسي مانتا وحين وشوغنو مناسبة دعاء ولو قد دعينا أيو مدحوينه إني غالي قها محمد عاشر إبراهيم عقال وحين نقول أن هاي إلهي دعاء هو أقبله إلهي هجرسيو مقالة ظهر جيسان مانتا وحا كل دعاء لو سميين مدحوني وري سومالي لان محمد حاجي إبراهيم عقال كل كان دعاء يا كوبيغن مركو حجابتي الله ونحارستي مدحوني وري سومالي لان وحنا كل كان سوى غاسيتي مرودا مدحوني وري وحنا كسو غايب غالي بديبا علماء الدين مدح دقامد حلي بانك هكا لسعودي قول ياشا بارلمانك سومالي لان سياسيين تدوينا كروتيرا بدن تدويني كلا دوانا كسو قيب غالي كولن كان دعا دا او هل كاني كلا هالي سي بي تي في ايا كم مرقيا مرخاتي كاي سويال كا تاريخيد اي مرحوم كا وحينا فافاهن يشرح حلقو تردير اي كبيحيين سويال كي يا تاريخ دي وكل حلها سومالي لان وحانا هذا اللذو دي كم داسدة تن ما توا مالو وين مدح ويني قرن كان يقليل كيس لها أيين حسكي سي تشوغنا إن إلهي هاو نحرس تيساق يكوي كلاي كدن بيي إنتي لمتاي مال إنتا إيا إنتي كوريسي إيا إنتي كدن بيسيبا إلهي وحلين هاي وقرقار دادكا سيقار ما أنت ميشا نتشوغنا و حاسكي عقال بان نتشوغنا إيو مرتقاتكي دعادي إيا مال إنتي ونتلا حس إيو een ilaahay waxaan qabareeyaa inuu kulli jannu jifaayo anaga naga daba geeyo ni wanaagsan buu ahaa waxaa dhalinyarayaad arkaysaan hadday distoor tahay hadday xisbiya tahay hadday nabadayn tahay hadday ciidan tahay hadday lacag tahay hadday baasaboor tahay inta kale dib baan u dhiganayaa waxna kama horreyn ma garad nabadgelyadaana wax waliba ku xidhan yihiin magaaladu way duusanayd kolay markii uu yimi isaga iyo cabdiraxmaan waxay la kulmeen magaalada horoshiimo moodo laakiin innaga ku sii kordhinaba dagaaladii dhexdeena ayay dheeray aad iyo aad baan ugu ducaynayaa isaga iyo wixii muslimiinta ahee dhintayba qarannimadan maanta aynu horsanayno waa ninkii dhiidbada u taagay dastuurkan maanta aynu haysanana waa ninkii sameeyey marka waxaan leeyahay ilaahay naxariis jannada siiyo wuxuu ahaa addoon wanaagsan maahmaahiisii wuxuu dhaxalgalka ugu tagay waxa ka mid ah siyaasadda daarba loo iibiyaa daar lagama dhisto waxaanu ahaa horta markii hooyadii la gursanayay beel dahab ah يا أيا لغو مهري دادنا بل كعاد دهبنا وكل دشيو نين وهايو يداد فو حسلي وحباب ما هين عقال وحملو يالك كمتقين وحلو هلانو مدو سيجري نين عبادة وناكسن بوها نين قعان وناكسن بوها إلهي وحان وبرينا قولو إيب كتشوكتية كوصو سعودة وحلو لنا سياسة
دربا لويا دار على جمل استو يا لنا يموت يتينا عجليني وحن لنا إلى هن حرشنا هالسيء إلى هي مشاهدين تي أنتي دمتي أنتي مسلم هيد أنت ما هم نحرسوا قال يبين تجونا حفلة ما حد تجونا حسوس مدن لما كلمة دوت ستح كلمة دوت ما كورنيا مرة مرة كوجع على مدة وجع شايب سنة ورئيسية وجع خطر سن أما عن كسب بلابو مالين تي دي دقالات بربرين نجيك فراين وضيع شيء قرن كان لها بور ما لقوش شري أرين تاب بور مني ولا بحب صوبن دقي الله من حريصين مدحين عقال وح صوبن دقي وأرين تاب صوبن دقي وحياد استقوا إنه قدم كوكوات إيه اسمها الدولة ديت كبلا بيو كبلا بيو لموبيليسيش شكو حلينا أما إن هرت إذا كا الله هلو هنان دولية والله قوم بدأيو قدم كاسوح النقضي وبكدقيستي وعي أريد أن أقول لك أن أنا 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 أقول ee ku dhaato maanta waxaan joognaa munaasabad duco ah oo lagu duceynayo madaxweynaheena qaaliga ahaa maxamed cabdi ibraahim ciyaal waxaan u leenahay ilaahay ducada ha aqbalo ilaahay ha gaarsiiyo wuxuu ahaa shakhsi qaaliya wuxuu ahaa shakhsigii inoo aasaasay dhismaha Soomaaliland constitution-ada inoo sameeyay lacagta inoo sameeyay ciidamada inoo dhisay madaxweynayaasha wadankan soo maray waxa la oran karaa marka laga reebay ninkii dalka xoreeyay dhismaha wadanka ninkii koobaad buu ahaa kuwa ka dambeeyayna intii uu isagu taagay uu bunniba wax ku dari karaayo ku daray laakiin qof lamida ama kula loolami kara sidoo wax u qabtay iyo waqtigu ku beegmay ma jiro waynu u duceynaynaa uu inaga mudan yahay waynu xusaynaa ilaahay dambigiisa ha dhaafo jannatul firdaws ilaahay ha geeyo cidda ma aragtay ka dambeysay ee ducadan qaban qaabinaysa ee waqti kasta ودعيني سلام وحنا لنا هلا هم يسانك حسناتك هو قدره تذكر هير سومال لنا وحنا لنا هاي ولا نيمون باين الضيق ده وحبذا باين وجو جذا من هذين إنه يسعينه أو يسوترينه أو ميريا أو يسفرينه وما قاعيا أن ترين يصبحينه عدي إنه جو دولان كهينا أي مدة سنت هاي دبده إنه جو شوكته خطر باين وضاقنا دمان أمضى أم بأهلك كسوق يبقى لي سنة جوردي madaxweynaheenii sharafteenii khibradeenii qaamuuskeenii eebbe ha u naxariistee maxamed xaaji ibraahim ciqaal oo aanu maanta u joogno xafladdiisii ama baroordiiqdiisii ma fara badinayno kulley maanta oo kale waa uun in la xuso wuxuu ahaa وحوها مدحوينه وحندقي سنه مالي دويد سؤال لويدي يي أوليدي محاد غورماد غوصتي إن أد سومالي لان نقطة أمه قامسو أو أد سومالي لان لقويو وحوابتي سي وحي هايد وحن غوصتي مركي ضد كيغو وحي دبير دعي حالي دليك النقطة وحي سوماري أي إلوبو نبضي رسمي الله قالوا ولا على النقضو إهل النقضو وحلا وضر دستو لم يدوبو انت عمر كان أركي أيان قوست بيورين عن دلكيغا قويو سؤال شيء سويدين تلهي ترو ما انت هديل ويدين لها سيدا ما او جوابي لها ايبو حان كبريينا انو تي وكو هدلي اي دبي نقصو نقطو مدحوينو ووحوها نين آن قوري iyo dhul iyo lacag isaga iyo ubadkiisa toona iyo ooriyihiisa toona ayna ka kasban wadankan wuxuu ahaa madaxweynihii aan dhul dan guuda iibinin buu ahaa madaxweynuhu wuxuu ahaa kii dadka walaalayn jiray ee isku dayay inuu mideeyo kala fogaan dagaal ka kacay hayaay dhafoor taabasho carwir madaxweyne aan lahayn buu ahaa ilaahay isagii oo kale dib haynoogu soo celiyo
حسكي أم بدو عادي هل يجي قرن كان إلهي وصدري محمد حاج إبراهيم قال إلهي نحرسنا كورابي وأما دعوينا إنه حصوصنا هل كيو دقي قرن كان تبرد الصومال الآن إلهي عسي الشرف آخر ديسا إلهي كان تفردوس على هكي عم فيليا وحن كو حصوصة دونا تاريخها فراء بضان لين الصومر دونا أم بكو ما تتشوف ومدحوني عدو كسو تشيدي يعدو يهي يمقعويني قرن كتمرد الصومال لان مر والبا ويقادو وقتكي ولنتي لقو حسو دونو لحسو صد دونو دليا دهانبا وحيوني بكرة تشيني إن إلا هيدا مكيس كيانو كو حسو صلا هين إن قرن كانمكا دورشنا اللي عدو انتين إلا هيكا وانمان باريس فربضان إيجيس فربضان شعب كان تمرد الصومال اسبدل كي لعدونا أيكو ناقشين كو أيكي دونان إلى هنا كي إنه محمد حاج إبراهيم قال طريق مري كي مري لها إن إلى هيك يو لبي اللي بات جوردي أسكي محمد حاج إبراهيم قال وحن لا نحي إلى هين حارستنا هكو رابيو إلى هين حارستنا هكو رابيو تاريخ ديس وحل سوكو بكرمها تاريخ ديسو haddaan wax yar ka xusuusto wax yar ka xuso waxaan ka xusuustaa maalintii boorama lagu soo doortay iyo maanta een sida uu yahay dhulku ugu horeyn ilaahay uga bariyayna madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland aasaasay in ilaahay qabriga uu nuuro jannatul firdawsana ka waraabiyo wuxuu ahaa madaxweyne qalin qaaliib oo hanin qaran buu ahaa een Soomaaliland oo kaliyaba ma aha adduunka caalamka oo dhan afrika oo dhan ninka soo murbahay buu ahaa ruuhaantiina Soomaaliland maanta nabadda iyo dawladnimada iyo maxay ahaytay sharciga lagu faaniyo lagu socdo lagu kala hagayo maxamed haaji ibraahim ciqaal baa uga tagay xuskii in allah uu naxariistay madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed haaji ibraahim ciqaal in waxaad ka garanaysaa maanta bulshada reer Soomaaliland min bari ilaa galbeed إن قيمة أولية هاي سياسة كوي مادين إن محمد حاج إبراهيم عقال هذه السنة تاريخي سوشيك دمان تيو هذا الله إيو وحلا كشيء كان كرماها دمان أستعمل سومال لاين لا هذا هاي وانين كن سلطان وانين كمان تقدر كيسو دولة دمدا تمرد السومال لاين وح كستوي لا هذا هاي إن كن سلطان إن هو حوي مناسبة دن لروح سيو madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed haaji ibraahim ciqaal waxa uu leenahay taariikhdi saalkan lagu soo koobi kari maaye allah uu naxariistay inuu leenahay ilaahay qabrigiisa roob riyaad jamaa allah ka yeelo marti la jecel yahay allah ka yeelo bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaan isugu nimid ducada loo ducaynaayo madaxweyne ciqaal oo ahaa oday ummadda soomaaliyeed ee mandaqada geeska afrika ku nool hoggaamiyeyaashii ilaahay soo bixiyay qarnigii 19aad ilaa 20aad noola allah uu naxariiste madaxweyne ciqaal wuxuu ahaa dadkii midnimadii soomaaliyeed seeska u dhigay waxa kale uu madaxweyne ciqaal ahaa oo lagu xasuusanayaa markii labadii dalal soomaaliyeed ee 1960 midoobay ay 1991 kala go'een ninkii seeska u dhigay jamhuuriyadda Soomaaliland ee beelihii Soomaaliland iyo qaranimadoodaba intuu isku keenay dhisay qarameeyay dastuurna u sameeyey hannaan dowladnimo oo ilaa imika ay soomaalidii koonfurtu tahli kari leedahay cid u samaysa madaxweynuhu sameeyey buu ahaa ilaahay u naxariistay madaxweyne ciqaal wuxuu ahaa faylasuuf siyaasadeed oo waaya araga oo aqoon dhaqan leh mid diimeed leh mid ma aragtaa hoggaamineedna leh oo ilaahay hibo hoggaamineed oo siiyey haddaan ilaahay keeni lahayn soomaalilandna sida soomaaliya ayaynu ku jiri lahayn naxariistii janna ilaahay ka waraabiyo ducadii loo sameeyey maanta ayaanu isku nimid xafladii loo sameeyey ducada ahayd waxa weeye madaxweynihii qaaliga ahaa buu ahaa madaxweyne soomaaliland oo ugu wanaagsanaa buu ahaa wuxuu ahaa inagoo ishaysana Soomaaliland ay madaxa iskula jirto ay 9 hoggaamiye kooxeed ay leedahay oo 9 ardaa kala fadhido ninkii isu keenay buu ahaa madaxweyne ciqaal
taa maanta aynu ku naaloonayna ninkii seeska u dhigay buu ahaa aynu maanta halka ku gaarnay waxba iskaba inaan reebnay wakiil Ilaahay noo soo direen ciigaal maalintii halka seeskiisii uu dhoo dhigay inuu ku naaloonayna aynu maanta ku joognaa waxa weey Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Ilaahay jannadii firdowsaha mucdiraha ka waraabiyo ilaa jannadi firdowsaha ka waraabi madaxweyne qaali oo waxad garanaysa maalintii jinaasadiisi madaxweyne ciigaal 15,000 oo qof baa ku tukaday ninka qaaliga waxa lagu gartaa calaamadihiisa ha bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaanu joognaa xuskii allah uu naxariistay aasaasihii jamhuuriyadda soomaaliland ee marxuum madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal oo ah aabihii soomaaliland aasaasihii soomaaliland ninkii salka iyo maxaa gunta u dhigayeen Soomaaliland asaasay inta maanta aynu hayno inoo sameeyay haday tahay distoorka haday tahay ciidamada haday tahay lacagta haday tahay institutioniska oo dhan inaanu xusno iyo inaanu xusuusanaba xaq buu inoogu leeyahay oo inaanu ducayno xaq buu leeyahay inaanu xusno inaanu xusuusanaba xaq buu leeyahay Ilaahay uu naxariistaan leenahay Ilaahay xurfad kamida beeraha jannada hooga dhiga guri ayuu leenahay halkan oo maanta ah ee lagu dhigayo siyaaradii madaxweyne Haashim Maxamed Ibraahim Ciigaal ee anigu waxaan ka soo qayb galay khaasatan quraan akhriskii iyo hadal oo nimid aan ma garanaysaa qaybteenaga hadaan ka qayb qaadano ayaan halkan maanta taaganahay ee dadka ka soo qayb galay waanu hambalyeeyna waxaan leenahay halka ka sii wada qof kasta wixii kaga aadan xaflada ama siyaaradaha ka qayb qaatan leenahay ee waxaan kula umada ku booreynaa in waalidiintii la siyaarto amba dadkii meetaadkii la siyaarto waa shay mashruuca weeyaan nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa maata ibnu aadam in qadaa camaluhu ilaa min thalaathatin markuu qofka adduunyada ka tago oo ibnu aadam ku dhito camalkiisu uu go'aya laakiin saddex shay baa u soconayo aan go'aynin marxuum maxamed xaaji ibraahim ciigaal oo ahaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliland oo ahaa ninkii aasaasay jamhuuriyaddan aasaaska u dhigay iyo magaranaysaa kali ayaga suurta geliyay inuu ka dhigo meelaan waxba aynu wax ka dhigo ciidan qaran aasaaso ummadda dawladda inta lagu sameeyo ilaa maantana camalkiisii la harsanayo oo camalkiisii lagu intifaacsanayo oo ummadda intifaacsanayso Ilaahay uu naxariisto waxaan ka soo qayb galay tacsiisii waxaan ka soo qayb galay marwadii uu ka tagay magaranaysaa Alle raxmaan maxamed xaaji ibraahim ciigaal marwa kaltuna waan ugu mahadnaqaynaa casuumadda inta leegiyada samaysay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ka jisaasiyo sidaa looga wada duceeyay aad iyo aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa inuu naxariistiisii janna ka waraabiyo aasaasihii dowladnimada iyo nabadda iyo nidaamka haykalka dowladnimada Soomaaliland ilaa maanta ku faanaso maxamed xaaji ibraahim ciigaal hal farriin uun baa dee muhiim ah oo qof kastaaba saas u taariikhdiisa uga waramayaa u qiiroonayaa oo halku waddankan ka soo qaaday halku soo gaarsiiyay sidaa darteed haddaba qofka haddii dee ammaanta intaa leh qofka taariikhdeena galay ee halka ay naga taagan waxay tahay adduunyadu waxay u dhisan taalooyin waxa wax weeyaan maktabadaha iyo magaranaysaa dee foundation waaweyn baa loo sameeyaa hoolkani waxa imikay naga dambeeya waa ciigaal foundation sidaa darteed wax weeye in laga wada qayb qaato taariikhdiisii lagu ururiyo dhismihiisa laga wada qayb qaato aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay oo qofka soo Soomaaliya way qofkeena markaynu qiimeyno hadduu nool yahay hadduu dhintay inuu qiimo yeelanana hore ilaahay maad iska leh maanta halkan waxaan isku nooyay ducayno madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed xaaji ibraahim ciigaal ayaan maanta halkan ugu ducaynaynaa qofku markuu geeriyoodo waxa weeyaan ducadu ma wax u taraysay iyo ma maartaanay in ba gaadhis isaga marka isaga iyo maartaanay intii dhimatay muslimiina waxaan ducaynaynaa inuu ilaahay jannada firdowso geeyo innagana inoo gudbana xariisto Ahmed Siciid Rasiisi BTV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121